madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa maanta wada hadallo wax ku ool ah kula yeeshay magaalada yahoma ee dalka jaban madaxweyne ku xigeenka bangiga adduunka ee qaybta afrika mudane harvest wada hadallada ayaa diiradda lagu saaray dadaalka xukuumadda ee la xiriira dib u habaynta maaliyadda deyn caafinta iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta wanaagsan ee haatan ka dhaxaysa dowladda federaalka soomaaliya iyo bangiga adduunka madaxweynaha soomaaliya oo shalay khudbad ka jeedinaya shirka nabadda iyo xasiloonida geeska afrika ee qaybta fadhiyada madaxda iskaashiga wadamada afrika iyo jabaan oo soo bandhigay fursadaha ganacsi iyo kuwa maalgashi ee ku jira guud ahaan dalalka geeska afrika cabdirashiid maxamuud maxamed wararka star tv